madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa kulan saacadan badan qaaday kadib waxa ay warmurtiyad ka soo saareen kulan ay yeesheen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed war saxaafadeedka ay soo saareen madaxda ayaa waxa isla meel ligeen waxyaabo muhiim u ah labada dal iyo xoojinta xiriirkooda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo laba maalmood booqasho rasmi ah ku joogay dalka Itoobiya kadib markii martiqaad uu ku helay ra'iisul wasaaraha dalkaas Abiy Ahmed ra'iisul Abiy Ahmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ka wada hadleen kulamo gaar ah ay qaateen kadib waxyaabaha labada dal ee danta ugu jirto inta uu socday wada hadalka ayaa labada hoggaamiye ayaa waxa weelinayay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyagoon isla gartay arrimaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya gaar ahaan iskaashiga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xoojinta dhaqaalaha labada dowladood. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa kulankooda kadib waxa ay soo saareen warmurtiyad ku aadan shirka ugu socday magaalada Addis Ababa. Qodobadan ayaa waxa ay u dhignaan sidatan: kow, in la kobciyo lana xoojiyo xiriirka soo jireenka u dhexeeya labada dal iyo shacabka labada dowladood, kaas oo saldhig looga dhigay qadarinta iyo qarannimada iyo midnimada labada dal. Labo, waxa ay ku celiyeen go'aanka ah in ay si wax ku ool ah isaga kaashadaan dagaalka ka dhanka ah kooxda lagu jiro Al-Shabaab iyo sidii ay amniga gacan ugu sii lahayd dowladda Itoobiya Soomaaliya. Saddex, labada hogaamiye waxa ay bogaadiyeen howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada Soomaaliya, gaar ahaan duulaankii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen Al-Shabaab. Afar, madaxdu waxa ay ugu baaqeen golaha ammaanka ee qaramada midoobay in ay tixgeliso codsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in laga qaado cunuqabateynta hubka ee saaran in ka badan 30 sano. Shan, waxa ay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la wada shaqeeyo loona yareeyo saameynta dibadda iyo faragelinta kaga imaanaysa dowladaha caalamka. Lix, waxaa la bogaadiyey ciidamada difaaca Itoobiya sida geesinimada leh u horeen naftooda ayna qayb ugu qaadanayaan nabadda Soomaaliya maadaama ay qayb ka yihiin howlgalka midowga Afrika ee ATMIS. Todobo, madaxdu waxa ay xuseen in labada dal iyo guud ahaan dalalka geeska Afrika ee soo food saartay abaaraha iyo musiibooyinka dabiiciga inay iska kaashadaan ayna garab iska siiyaan. Sideed, madaxdu waxa ay ku heshiiyeen in la kordhiyo deeqaha waxbarasho iyo tababarada ee Itoobiya siiso shacabka, dhaqaalaha, ciidamada ammaanka, hay-adaha ee shacabka Soomaaliyeed ee dowladda Itoobiya ay ka caabiso. Adkeeyeen muhiimadda ay leedahay ballaarinta iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, isgaarsiinta, amniga iyo siyaasadda. Toban, waxa ay fareen xafiisyada dowladda in ay sameeyaan guddiyo isku dhaf ah ee wasaaradaha si dhaqsi ahna in loo sameeyo ayay madaxda ku heshiiyeen. Tobankaas qodob ayaa warmurtiyadka ka soo baxay shirkii madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u joogay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana si wadajir u wada saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada, ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah, xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban, iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka. Waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka Hormuud ee ADSL Plus: guriga, xafiiska, ama xarunta shirkaddaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.